jawaabta shirkadda BAT ee la xiriirta dacaayadaha laga sameeyay badeecadeena nikotiinka afka laga qaatay ee cusub, iyadoo ay qayb ka tahay aragtida dheer ee aan wax kaga bedelayno suuqa tubaakada. Shirkadda BAT waxaa ka go'an in ay yareyso khatarta caafimaad ee uu ganacsiga iyagu leeyahay, annagoo siinana macaamiishayada badeecado khatartoodu yartahay oo macquula. Sidaas darteed, waxaanu aad uga walaacsannahay warar doora oo warbaahinta laga sii daayay lana xidhiidha soo bandhigista badeecada cusub ee Lefty, kuwaas oo uu ka mid yahay war uu baahiyey muuqbaahiyaha telefishinka Aerial 17-kii bisha Abriil ee 2020, kaas oo ciwaan looga dhigay tubaako halis ah oo kasoo degtay madaarka caalamiga ah ee cigaal, iyo sidoo kale wasaaradda isku haysta si ka duwan sida uu baahiyey muuqbaahiyaha Aerial TV. Badeecada Lefty, kana kooban tubaako, waxaa si sharci ah looga iibiyaa wadamada caalamka oo ay ku jirto Kenya, boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Yurub. Badeecada Lefty ee Somaliland loo soo dhoofiyey waa mid aan dhicin, isla markaasina ku habboon in la isticmaalo. Badeecadan waxay martay baaritaan xeel dheer oo ay sameeyeen kooxda cilmi baarista caalamiga ah ee BAT oo ka kooban in ka badan 600 oo saynisyahan iyo sidoo kale injineero isugu jira. Waxa ay ka kooban tahay waxyaabaha ay tayadoodu aad u sarreyso. Nikotiinka ku jira waa mid leh tayada dawooyinka, waxyaabaha kale ay ka kooban tahayna waxaa lagu isticmaalaa cuntooyinka, waxayna waafaqsan yihiin halbeegga lagu xakameeyo ee Maraykanka iyo Yurub. Shixnadda waxaa la socotay qoraalada lagama maarmaanka ah ee ogolaanshaha, waxaana markiiba walaac laga muujiyey waqtiga dhicitaanka ee badeecada, taas oo hadda lagaga hadlay qodobka xogta dheeraadka ah. Waxaanu sidoo kale qaadanay fursad si aanu ula wadaagno wasaaradaha dowladda ee ay khusayso xogta la xidhiidha waxyaabaha ay ka kooban tahay badeecadani, waxaana isla xogtu tilmaamaysaa sababta aanu si aad ah ugu rumaysannahay in khatarta badeecad aad u yartahay marka la barbardhigo midda sigaarka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay shirkadda British American Tobacco, waxaana war-saxaafadeedkani ku saxiixnaa William Elliott, madaxa shuruucda iyo arrimaha dibadda ee shirkadda tubaakada ee BAT Kenya. Xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan ee Star TV, Hargeysa.